sid wax looga bedelo qorshaha kajawaabidda xaaladaha deg dega ah ee dalka ayaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee sodma muqdisho waxaay ka furtay shir looga hadlayay sida wax looga bedeli lahaa qorshaha gargaarka deg dega ah xiliyada ay jiraan khataraha dhammaan hay-adaha deeqbixiyaasha iyo kuwa maxalliga ee dalka ka howlgala ayaa kasoo qaybgalay shirkan waxaana intii uu socday looga hadlayay sid wax looga bedeli lahaa gargaarka sooddaha ee xiliyada ay jiraan musiibooyinka agaasimaha yareynta khataraha hay-ada maareynta musiibooyinkasodm قدر الشيخ محمد نور أيها الشركة كدب كور بحي وحو نشاقين صوماليا هيدا كتا غير ارماء غرقاركا ايا حدا كسود دهان كجوابيد ده ارماء غرقاركا ادالكا بلسوح لقب دليا خرشهاس وجدد الشركة او اي غروضين كا هيد هيدا مارينتا مسيبوين كا ايا وحايا هيد ايا وحو اها وجدد الشركة ان بل لغ عصرية يوهابكي مدد دير لسو استعمال هاي لغي جوابها هاي ارماءها gargaarka arrimaha masiibooyinka sidaa darteed waxa ay dowladda federaalka soomaaliya garwaaqsatay in bal wax uun laga qabto qaabkii wax loogaga jawaabi jiray oo loogga jawaabi jiray halisaha masiibooyinka dhaliya ee waddanka ka dhaca qaabkaas oo ahaa qaab aad u daaha oo yani arin hadda dhacday oo maanta dhacday oo kale ama masiibo maanta dhacday oo kale ayaa waxaa arkaysaa laga jawaabaya ama dadkii lala gaaraya gargaar muddo saddex bilood kadib ah ama marmarka qaarkood lix bilood kadib ah sidaa darteed si loo casriyeeyo qaabkii ka jawaab bixinta ahaa oo loona dadajiyo oo loo gaarsiiyo heer asbuuc gudihiis wax looguga jawaabi karo ayaan waxaan samaynay framework ama istraatiijiyad eh, ka jawaab bixinta ah istaraatiijiyaddaas oo odranaysa in xataa inta aysan wax dhicin mar haddii la filaayo oo samyadeenna ka bixinta digniinaha halisu ay noo sheegayaan markaas ay noo sheegaanba oo aan garwaaqsano in arrinkaasi uu dhacayo muddada soo socota ama asbuuc gudihiisa ay ku dhachayaan in jawaab laga sii bixiyo iyadoo weliba arinkii uusan dhicin fikradda noocaasah oo sida guud adduunka laftarkiisa uu la qabo wadanka soomaaliya in arinku sida isku bedelo ayaa waxaa loo bixiyey waxaa loo yaqaano afka qalaad lagu yihahdo antcibetoryaction waa fal markaa la sii saadaaliyo jawaab laga bixiyo Uh, sidaa darteed shalaayta ma laha oo waxaa la yidhaahdaa waxaa n qaabkan loo yaqaanaa qaabka shalaaytala'aanta ah oo inaadan ka shalaayan xataa haddii aysan wixii dhicin laakiin dadkii loo gargaaro nsidaa uh, darteed anticipatory actionkaas ayaan maanta istraatiijiyadiisii halkan ku qaadaa dhigaynaa oo aan kala tashanaynaa hay-adaha ay khusayso oo dalka ka shaqeeya sidaa darteed haddii uu noo taabo galo arrinkan oo qaabkan ah waxaan doonaynaa markaa in ay isku beddesho qaabka ka jawaabbixinta oo hadda jirta qaabkan hadda aan garwaaqsanno inaan u bedelno haddaba jacfur maamud raadio yo t v-ga gobjoog muqdisho bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay usoo kordhisay xermooyinka adeega dhammays balas waa xermooyin mobile internet anlimited oo aada u qiimo jaban kuwaasoo shirkadu ay ugu talagashay macaamiisha shirkada isgaarsiinta somtel ma camil ku shuba shan doolar oo hel dhaata internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaada sidoo kale ma camilku shuba shan io toban doolar oo hell dhaata internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah maxaa miyl ku dooro xermooyinka adeegga dhammays balaas xawaaro sare oo aan xaddi lahayn macamil uga shubo xermooyinka adeegga dhammays balass adeegga iyo dahab con numbarka xidig hal eber hal afar geys adeegga io dahab reseller connambarka xidig saddex boqol afar gees ugu dambayntii waxaad bedelan kartaa airtimeka kuugu jira adigoo garaacaaya coon numbarka xidig laba boqol afar geys macamil xermooyinka adeegga dhamays balaas nafsadaada ku soor